saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday askar u dhaawacmay difaaca dalka oo ku jira isbitaalka xoogga dalka. Warkan waxaa sii anbaqaadaya Maxamed Xasan Cali. Ujeeddada kormeerka saraakiishan uu hogaaminayay abaandulaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Bile Aadan Ibraahim ayaa waxay ahayd u kurgelista xaaladaha caafimaad askarta ay waxyeelada ka soo gaartay difaaca dalka ee ku jira isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Abaandulaha taakulaynta iyo saraakiishii la socotay ayaa mid waxay u wareysteen bukaanada ku jira isbitaalkaas ee ku aadan xaaladooda caafimaad, waxaana warbixino ku aadan siduu u shaqeeyo isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayuu ka dhageystay General Bile, agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka iyo madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo kormeerka kadib la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in kormeerka ay isbitaalka ay ku yimaadaan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo madaxda dalka ay dhiirigelin u tahay maamulka isbitaalka iyo bukaanada ku jira. Wallaahi waa wax fiican inay madaxda meeshan soo booqato, wax aad iyo aad u fiican waaye. Waayo markay yimaadeen bukaanka laftirkiisa dhiirigelintaasi way u fiican tahay oo moraalkooda kor u soo kacay. Sida maalinta noo yimid madaxweynaha markuu noo yimid farmaajo markuu noo imaaday, aad iyo aad ay ugu farxeen bukaankii nala joogay. Heer waxay gaareen inuu midkood uu ooyo si ugu farxay madax inay meeshii timid oo soo booqanayso. Marka madaxda waxaan ka codsan lahayn sida maanta oo kaleeto ama sida madaxweynaha noogu yimiday inay bukaanka soo booqdaan, inay u yimaadeen, inay soo arkaan. Aaday ugu mahadsan yahay taakulaynta taliyaha taakulaynta Bile. General Bile Aadan Ibraahim, abaandulaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa muujiyey in horumar kala duwan uu ka muuqdo isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Aniga oo u ku galay xaaladda bukaanka jiifka, shaqaalaha isbitaalka wiji fiicanna aan kula kulmay shaqaalaha jooga, qaarkood ay yihiin kuwa voluntary ugu shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarkoodna uu yihiin kuwii ciidamada military ka tirsanaa. Aad baan mataqaana ugu farxay hawsha weyn ay qabtaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadaalo xooggan ugu jira horumarinta adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada xoogga dalka, iyadoo maalmo ka hor daawooyin la gaarsiiyey magaalooyinka Kismaayo iyo Beedhabo. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.